بسم الله الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم دمان كسوق بجلياشة حفلة قيمها له لجوء أعمال مرنا يو أرضي كقيب قشي أما كلمها كواد يلا بعد قشي برنامج كي ترتنا قنات ك جرهان قرآن ككريم ك كب حياتي تي في كصومالي كابل een barnaamijkeena tartanka quraanka kariimka ah oo soo bilaawday bilaawgii bisha ramadaan ayaa dhawaan soo gabagabay iyadoona in ka badan 50 arday oo maartay 50 dugsi oo arday ka socotay ay ka qayb galeen barnaamijkeena tartanka quraan akhriska maanta ayaan u joognaa inaan qabanno xafladii abaalmarinta tartanka quraanka kariimka ah hadii ay laga helo halkani waxaa lagu bixin doonaa awal marnadii ay muteesteen ardada gashay kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyadoona si rasmi ah loogu dhawaaqi doono hadaba tartanka hadaba xafladeena inta aan gudagelin waxaan ku dahfurayna aayadaha quraanka kariimka ah qolka ilaah waxaana inoo akhrinaysa xafsa shariif maxamed soo dhow xafsa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن
إن ربنا لغفور شكور. صدق الله العظيم أيدها سي قرآن كريم كا الله ينوغو أنفعو أدي وما سنتهاي حفصة شريف محمد أو أيدها سي قرآن كنوغو ده فريسي حفلة دينا حفلة داني وحا لغو أبال مرنيا أردادي كلمها كواد يلاباد قشي يسدحاد برنامج كينا ترتن كا قرآن أخرس كا يكبح يتي فيغا سومالي كابل وحنوم هاد علينا شركة دا إزغارسين تهرمود تلكوم أو تابقل لسي tartan kani quraan akhriska ee soo gabagabay ee maanta aan u fadhino xafladdiisa abaalmarinta hadaba markan waxaan u yeerayaa gudoomiyaha gudiga tartanka quraan akhriska ee TV ga Somali Cable Ustaad Abdulwali sidoo bal inoo sharxo tartanka iyo waliba marxaladii uu soo maray iyo heerka maanta uu soo gaaray saasoo dhaw Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أولا وحان أماد علينا يا الله سبحانه وتعالى الله سنوس رجلي حفلة دان يا برنامج كان قيم كائنا نسوغو إيمانو ثانيا دمان مشاركين تا وحان الله إنك قبر يا تلاب ولبا وعد حقين أسوق عدين ميزان كينا قيام إنو إلهي إنكو كبا TV ga Somali Cable iyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyagana barnaamijkan qayimka oo iska kaashadeen waa ay ku mahadsan yihiin intaas kadib si kooban hadii aan uga hadalno musaabaqadii Ramadaankan TV ga sida live ka dal iyo dibadba aad kala socoteen tartanka waxaa loo qabtay caruurta da'dooda ka hooseysa 13 sano jirka wiilal iyo gabdha ayayna isugu jireen وحين كتر تما ينشان يتوانك جزء وساء قرآن كريمك برواية حفص عن عاصم بالتجويد ترادة ترتمياش ترتنك كغيب غاتي إلا إيو بقول يساقال عرورة أي أهايين لحذن إيو كو كميدة ويلال أي أهايين هل كافرتن يسيديدن أهايين قبلو لمان رنتي أردادة ترتنتي وان أهم بليين آيا بقول يساقال كأردية تيفيغة كسوام وقتي قرآن كأغريي waxaan leeyahay dhamaantiin waad guuleysateen hambalyo si gaar ah saddexda arday ee kaalmaha koowaad labaad iyo saddexaad nasiibka u saaciday iyakuna waan u hambalyeynayaa gudiga marka aan ka wada shaqeynaynaa dhanka garsoorka iyaguna waan u hambalyeynayaa farsamyaqaanadeena kamera maanada TV ga yaanan iloobin soddonkaas maalmood xitaa een wiilka darawalka ee barnaamijka isaga laftirkiisa gacan ka qaatay wiilka isku xirka tartamayaasha een isagana een Cabdul Kariim oo amaadsan yahay dhamaan een qoyska ku abtirsada magaca TV ga Somali Cable runtii waji wanaagsan iyo furfurnaan iyo isku xirnaan iyo goob marka loo soo xiisa iyo shaqo marka loo soo hiloobo ayna tusiyeen dhamaanteen isku wada duubana waxaan leeyahay يا ربي أكرم بقوم أكرم القرآن إله شرف سي أو كرامي دمان دات كان او استاغي كرامين تا قرآن كريم كا انت اسكا قدال وحاربا ان آن حوغاي ان براروجين اما تلو ان قدر سادو ما داما مامول كرمودن ان لجوغان ان تي فيغان امركا مامول كياكون اي نلجوغان ان لسعودان taladaan ku darsana waxa ay tahay in awalan maadaama tartanka uu yahay tartan in heer caalami ah dal iyo dibadna shanta qaaradooda caalamka laga la soconaayo in xogay la siiyo in space ama fursad kala shandheen lagu sameeyo ilaan barnaamijka waa barnaamij live ah ardada waxa dhici karta hadii mubaasharatan tartanka ay u galaan in iska cabsoodaan ama ay walwalaan inta badan sida ay dhacdaba maalmaha qaar ko tartanka inuu xiiso yeelan waayo hadii la bixiyo matalan bisha Rajab oo kale inta Hormuud ay barnaamijka ku tala galaan qolada TV gan iyaguna ay gudi diyaariyaan bisha Shacbaan laga shaqeeyo boqolka aan arday tartantay la kala shaandheeyo
konton marka nadiif oo quraankoodii lagu raaxaysan karo tijaabo soo maray oo geesiyaal aad la soo saaro aad u fiican tahay waxayna kamid tahay itqaanul amal ka kamid tahay macnaa shaqada la qabanayo in ay noqoto shaqo een sugan macnaa daqiiqa inay noqoto rasuulkaana nagu amaanay in allah yuhibu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu rasuulka waxa uu leeyahay allah waxa uu jecel yahay midkiin markii uu shaqo qabanayo shaqada uu qabanayo inay noqoto shaqo oo itqaan ah hormud een barnaamijka waxaad ku bixiseen bedel khair qaba ayaad xaq alle ka heli doontaan talada kale inta aan ku darayna waxa ay tahay in waxaan ay noqdaan wax joogta inay noqdaan barnaamijkan waa la bilaabay 109 arday fursad helay quraan aqriyay oo tv-ga ka soo muuqday madaristooda een hawl markay saas tahay waxay u baahan tahay een dawaami u baahan tahay in la joogteeyo laakiin sanadkan aad dhiirigelin aan sameeyay een kadib aadane ilmihi een in marka laga kalat diinta islaamka sideedaba waxay u baahan tahay dacmi lacag dhaqaale lagu socodsiiyo sa ogsoontihiin dacwadan Abubakar Nisad Abubakar radiyallahu anhu arda xoolihiisa dadka lagu taageero dacwadan lagu taageeray kamid ah dhaqaalihi Abubakar dhaqaalihi Isheeq Khadija bint Khuwaylid marka diinta waxay u baahan tahay dacmi u baahan tahay iyo taageerid iyo een garab istaag garab istaag waati rasuulka salaatullaahi alayhi wa salaam oo ku tartansiin jiray saxaabadiisa inay khayrka u tartamaan quraankana nagu la amaanay falyatana fasil mutanafisun ya meelo badan aad arkeysa marka taas iyaduna waxa aan leeyahay ahabbul a'maali ila allahi adwamuha shaghala ghabta mideeda ugu fiican waxa waa in la joogteeyo oo een wax bilaawday khayr bilaawday no socon doona in marka ay noqoto saasan ka codsalaa insha allah een ugu dambeyn markale ardada tartantay waxaan leeyahay geesiyaalatihiin tartankane badiya meelaha laga tartamayaan een taga si marka geesinimo aad uga sii heshaan anagana bin aadam aanahay dhanka gudiga garsoorka wixii aan saxnay insha allah taala allah ayaan uga ajir xisaabsaneena wixii aan khaladnayna een allana cafisan weydiisaneena idinkun cafisan idin weydiisaneena khalad ka siyaabo badan oo ku imaan kara dadka shaqada qabanaya waa bin aadam walow hada saddex qofood aan ahayn aan dadaaleenay hadana iyadoo ay saas tahay khaladaad badan ha dhici karo oo bani aadanimo ah insha allah wixii khalad oo dhacayna cafis iyo musamax kaalinta koowaad labaad iyo saddexaad diwaan uga dhawaaqi doona iyo abaal marinadooda iyo qaabkay u kala heleen waxaan in kugu celinayaa saaxiibkayga Qays iyo qaybaha kale ee barnaamijka way hay aad u maasin yahay ustaad Cabdiweli oo ahaa gudoomiyaha gudiga tartanka qona akhriska ee TV-ga Somali Cable dabcan wuxuu ino sharxayay marxaladii kala duwanaa ee uu tartankeena uu soo maray iyo halka uu maanta gaaray qaybta dambe waxaan ku dhawaaqi doonaa in ardada gashay kaalimaha koowaad labaad iyo saddexaad balse markii hore ee barnaamijkan tartanka quraan akhriska waxa uu dubdhaxad u ahaa oo alla ka soo suurta geliyay shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxaana la jooga masuul ka tirsan waana maamulka xigeenka waaxda xiriirka dadweynaha waxaan soo dhaweynayaa mudane Abshir Cali Khayre isna si uga hadlo doorkooda ay ku lahaayeen tartankani iyo waliba arinta la xiriirta dhanka abaalmarinada soo dhow السلام عليكم ورحمة الله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم صل على محمد ولا يرتا سيدا اوغتيين وحان كو هادلايا مغا شركة هرمود تيليكوم شركة هرمودنا وا شركة سومالييد او مركزتا كا قيب قادتا برامجيدان خيريغا او سيدانو كلاتو ددكا ولالها محسنينتا ربا اني خير كا قبتان ugu kaalmaysa howlahooda sidii u gaari lahaayeen barnaamijkan aan maanta u joognaana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ay shirkadu ka shaqeyso oo aad ogtihiin ba inta badan inay maartay hadda ay shirkadu gacanta ku haysaa howlo badan oo kaalmo ah waxaan ugu horeeyay runtii in la dhiirigeliyo dadka Ilaahay Qur'aankiisa xambaarsan inay ku tartamaan Ilaahay Qur'aankiisa inay shirkadu gacan ka qaadato oo howlaha ay shirkadu dadkan u hayso qayb ka mid ah haddii alla idmo shirkadda Hormuud Telecom waxay ballan qaadaysaa markasta in ay wax kasta oo khayr ah
oo dadkan iyo dalkan dan oo ah ay gacan ka geysato. Ramadaankan oo dhanna waxay shirkadu ku hawlan tahay barnaamijkii sadaqada ahaa ee lagu kaalmeynayay dadka masaakiinta ah oo qaybaheeda kala duwan sida dadka dhoolayaasha ah, dadka dhoolayaasha ah, dadka maxuu ahaa qaxootiyaasha ah ee kusoo qaxay magaalada ee dalkan hore u joogi jirin iyo waxyaabo kaleeto oo badan ayay shirkadu gacanta ku haysaa. Ilaahay baan ku mahadsan subxaanahu watacaala inaan shirkad helno Soomaali ay leedahay, Soomaali ay ka shaqeyso, Soomaali ay holwadana ka tahay, aan iswada fahmayno danahan iyo masaalixdanan aan uga sheekaysanayno oo la isku imaanayo leeya. Maanta qur-aan baan rabnaa inaan ku tartanno, hanalaga kaalmeeyo. Maanta khamsaad baa la rabaa in wax laga qabto, ha la kaalmeeyo. Maanta meel fatahaad baa ka jirta, ha la kaalmeeyo. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu watacaala. Ugu dambeyntiina waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo TV-ga Somali Cable oo suurto geliyey in wiilashan dhalinyarada ah iyo gabdhahan ay halkan isugu keenaan, ay maanta halkan ku soo bandhigaan inay maaratay maxallaa Ilaahay qur-aankiisa xambaarsan yihiin, inay tartamaan ayagoo kalsooni qaba, faraxsan inay halkan fadhiyaan. Shirkadan uga mahad celinaynaa. Gabagabadii waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala aan kaga rajaynayaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigiina qur-aan ku jira idiin xafido. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu shaydaanka dadku hadda waa yaryihiin, markii la weynaado waxaa laga yaabaa fitnooyin iyo dhib intaa ka badan inaad la kulantaan. Ilaahay inaan ka xafidaan. Ilaahay subxaanahu watacaala in kaga rajaynaynaa, aan kaga baryaynaa. Waxaan kaleeto isugu hambalyeynaa insha allahu tacaala ciidda soo dhow. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan ka baryaynaa inuu ramadaankii la soo soomay 29-ka beri ahaa ee maanta ugu dambeyso inuu naga aqbalo. Haddii beri ciid noqoto ciid wanaagsan, haddii beri dambe noqotona ciid wanaagsan insha allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad u mahadsan yahay mudane Abshir Cali Khayre oo ka socday waaxda xiriirka dadweynaha, sidoo kalena ah maamulka xigeenka waaxdaasi oo nagala qayb galayay barnaamijkeenna xafladani aan dabcan lagu abaalmarinayo ardadii kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad gashay barnaamijka tartanka qoraan akhriska ee TV-ga Somali Cable. Markana qaybihii dambe ee xafladeenna ayaan soo gaarnay. Mar kale waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha guddiga tartanka Ustaad Cabdiweli si uu nagu dhawaaqo ardada ku guuleysatay tartankii muddada soo socday ee qur-aan akhriska, gaar ahaan ardadii gashay kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad, iyo weliba abaalmarinada ay kala heli doonaan, iyadoona abaalmarino lacageed iyo weliba abaalmarino dhanka shahaadada ay jirto oo ardada la guddoonsiin doono. Soo dhow Ustaad. Qays, waad mahadsantahay. Insha allah kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ayaan abaalmarin doonaa, lacaga iyo shahaadooyin ayaana lagu abaalmarin doonaa. Kaalinta koowaad waxaa ku guuleysatay ardayada lagu magacaabo Xafsa Shariif Muxamed. Xafsa Shariif Muxamed, soo dhawaaw hambalyo ayaana ku leenaa insha allahu tacaala. Tartanka sanadkan gabadhan yar ayaa kaalinta koowaad ka gashay. Abaalmarinteedana waxa ay ka gudoomeysaa maamulka Hormuud, ay ka gudoomi doontaa Xafsa. Xafsa, soo dhawaaw Xafsa. Waxaa la gudoonsiinayaa shahaado sharaf iyo $600 ayaa la gudoonsiinayaa. Kaalinta koowaad waa shahaado sharaf iyo $600, sidaadba arkaysaan masha allah. Hambalyo ayaan leenahay mar kale Xafsa. Mar kale Xafsa, hambalyo ayaan leenahay shahaadadaada guddoon Xafsa. Masha allah. Kaalinta labaad ayaan u gudbeynaa. Kaalinta labaad iyo ardayga ku guuleystay ayaan soo dhaweyneynaa. Kaalinta labaad ardayga ku guuleystay isagane waxa uu abaalmarin u heli doonaa shahaado sharaf. Aan ku dhawaaqno ardayga kaalinta labaad ku guuleystay waa Axmed Cabdullaahi Cali. Axmed Cabdullaahi Cali, waa $400 iyo shahaado sharaf. Axmed Cabdullaahi Cali Qays ayuu ka gudoomi doonaa shahaadadiisa iyo abaalmarintiisaba. Waa wiil aada u da'yar masha allah, hambalyo ayaan leenahay wiilkaas da'da yar.
hambalyo ayaan leenahay bakhshadaada qaado kaalinta saddexaad waxa ku guuleystay wiil kale oo lagu magacaabo Cabdinaafac Muhammad Cabdullaahi $300 iyo shahaado sharaf ayuu isagana nasiib u yeeshay Cabdinaafac ayaa isaga Cabdulle ayaa gudoosin doona shahaadada iyo waliba lacagtaas uu ku guuleystay wayahay halkaasi waxa noogu dhamaaday ardadii abaalmarinta ardada kaalimaha koowaad labaad iyo saddexaad gashay markana waxaan rabnaa inaan shahaado sharaf gudoonsiino macallimiintii tartanka soo waday oo guddiga tartanka ee Somali Cable ahaa waana saddexda magac waxaan u yeeray marka hore Ustaad Cali Nuur Aadam wayahay Ustaad Cabdiweli Yaxya Cali oo ila taagan waxaan sidoo kale u yeerayaa Ustaad Aadam Xaaji Yuusuf Khadar oo isna ka mid ahaa guddigii tartanka falilahi alhamd wayahay daawadiyaal iyo waliba ka qaybgalayaasha waxaa intaasi inoogu soo dhamaaday xafladeenii aan ku abaalmarinaynay ardada gashay kaalimaha koowaad labaad iyo saddexaad barnaamijkii tartanka quran akhriska ee ka socday TV-ga Somali Cable oo ay taabagelinaysay shirkadda Hormuud Somali Cable-na si toosa aad ugala socoteen hambalyaan leenahay mar kale saddexda arday ee kaalimaha koowaad labaad iyo saddexaad ku guuleystay haddii eeba laga helo ramadaanka dambe ilaahay hadduu nafta nagu gaarsiiyo ayaa inoo ballan ah iyo weliba tartan kan la mid ah aayadaha qur-aanka kariimka ayaan ku soo gabagabayn doonaa tartankeenna ama xafladeenna waxaana inoo akhrin doonaa Axmed Cabdullaahi Cali Axmed soo dhowo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا إن أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها
فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.